wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beele ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku taagan tahay wadada lagu gaarayo isku filnaanshaha iyo horumarka kobaca dhaqaalaha taasoo qayb weyn ka qaadanaysa kororka dakhliga gudaha ee dowladda ka soo gala. Wadadu waxay tilmaamaysaa in badan baynu ka dhacsanayn inaan wadada ku dhacno, waxyaalo badan bay leedahay. Marka wadada waa soo soconnay, intii hore dhan waa idinka warramay. Halkaan maanta ka taaganahay wadada iyo halka ku dhammaan doonto ayay tahay inaad si fiican fahamtaan oo dabeetana doodiina iyo magaranaysa taladiina tilmaantiina aad noo soo gudbisaan. Wadadaasi waxay odhanaysaa saddexdii biloodba dakhli noocaas oo kale inaad gaadho ayay odhanaysaa. Adduunku wuxuu ku shaqeeyaana waa dakhliga adigu waa jeebkaa ka keento ayaa lagu shaqeeyaa. Wasaaradda maaliyadda ayaa wada qorshe dhowaan lagu dhisayo xafiisyada lagu qaadi doono canshuuraha ee degmooyinka gobolka Banaadir. Meelo badan oo canshuuraha lagu qaban lahaa ayaa duusan, way naga duusan yihiin. Eegada si fiican inuu wada soconaa rabaa. Meeshii canshuuraha lagu qabanayay ee degmooyinka xamar, meelaha kale aan u tagnaba hadhowey, waa duusan yihiin. In la dhisana waa loo baahan yahay. Haddii kale dadkii meelay yimaadaan oo ay arrimahoodii dacwadooda keenaan ama canshuurihii waxay lagu qabto sistemka la geeyo ma jiraan. Waxaa markaa sistemkeedii ahaynaa inaan dhowaan soo shaacin doono ciddii ku guulaysatana laysla ogaan doono. Kuwaasaa la dhisi haddii ee baydmo dhowaan, waxaa kaloo la dhisi meeshii turubataariyada oo berigii qarxu meesha ka dhacay dekedda agteeda ku burburay, asagana waa la shaacin doonaa. Ciddii ku guulaysata ayaa dhisi doonta. Isku dheelitirnaanta iyo wada shaqeynta ka dhexaysa wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ayaa qayb ka ah sidii dalka loo gaarsiin lahaa nidaam maaliyadeed oo kobac dhaqaale sameeya, sida uu yiri wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beele. Shaqeynayna oo kale arrimaha isku dheelitirka wadankani one nation weeyaan federaalaynta aad waxaan ugu mahadcelinayaa nimanka wasiirada ah, wasiirada maaliyadda ka ah dowlad goboleedyada xubnaha ka federaalka, iyo sidaan u wada shaqeyno. Waa isku xidhannahay, waa wada shaqeynaa, waxaan ka wada shaqeynaynaa sidii uu wadankani wadan u noqon lahay, oo haddii aan shari dad kale la galo aan inagoo Soomaaliya ula geli lahayn. Financeskeenaan ka hadlaynaa, governancekeenaan ka hadlaynaa, annagoo Soomaaliya oo dhinac ka wada fadhina miiska ee waxaan isku raacsannahay inaan danta Soomaaliya ka hadalno. Dakhliga ay ururiyaan ama soo gala hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa la mideeyay ilaa iyo saddexdii bilood ee la soo dhaafay. Waa nidaam tilmaamaya daahfurnaan maaliyadeed ee Soomaaliya. Annagoo tixraacayna qawaaniinteenna iyo baaqi dheeraa ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu jeediyeen in lacagaha lagu soo wareejiyo wasaaradda maaliyadda iyaduna mas-uul idinka noqoto ayaa iyadana aan hirgelinay. Waxaan markaa noo suurto gashay inaan soo wareejino dakhliyadii ay qaadi jireen wasaaradda kalluunka, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda tacliinta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga oo weli ku harsan yahay baasaboorkii, lacagtii baasaboor ku harsan yahay, iyagana aan ka ballansannahay maxkamadaha iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Talaabooyinka la qorsheynayo in la dhaqangeliyo waxaa ka mid ah meelmarinta iyo hirgelinta miidaanta canshuuraha dalka. Cabdullaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.